Assalamu alaykum saaxiibayaal kulligeen ba meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Grad TV qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah midowga murashaxiinta mucaaridku kala hadlay safiirka dawladda Mareykanka xayiraada dhaqaale iyo kuwa socdaal oo dawladda Mareykanku ay ku soo rogtay xubna ka tirsan midowga murashaxiinta madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni oo xil cusub u magacaabay agaasimihii ciidanka BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano kadib heshiis ka dhacay magaalada Boosaaso ciidanka midowga Afrika ee ka hawlgala gudaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in bishan aynu ku guda jirna uu ku eg yahay hawlgalka AMISOM ee ka socda gudaha waddanka hawlgalkii ugu horreeyey oo lagu soo daadgureynayo Soomaalida ka soo cararaysa waddanka Ukraine oo bilowday iyo wararkii ugu dambeeyey ee colaadda dalka Ukraine labada waddan ee Ruushka iyo Ukraine oo heshiis hor u dhaca ku gaaray waddanka Belarus qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne sidaasi naga aqbalay diyaar garoobo saaxiibayaal isku soo laabashada boor mar kale daawadayaal halkani waa Grad TV xasuusna waa hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay saaxiibayaal sida aad hor u dhaca wararkeena ku daawateen golaha midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa kala hadlay dawladda Mareykanka xayiraadihii ay dhawaan ku soo rogtay hoggaamiyasha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya kadib markii ay ku eedaysay in ay ku guuldareysteen in doorashooyinka lagu qabto waqtigii loogu talagalay dawladda Mareykanka ayaa xayiraada socdaal iyo kuwa dhaqaalaba waxay saartay xubnaha loo tiirinayo in ay qayb ka yihiin dib u dhaca ku yimid doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya kuwaasi oo ay tilmaamtay in ay caqabada ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadda ee waddanka Soomaaliya madaxweynihii hore ee dawladda Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha midowga murashaxiinta mucaaridka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dawladda Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ambassador Larry Andre kulanka oo ka dhacay xarunta safaaradda dawladda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa markii hore waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee waddanka amniga iyo dhammaystirka dardar gelinta doorashooyinka dalka oo haatan maraya meel gabagaba sidoo kalena kulanka ayaa diiradda lagu saaray caqabadaha hortaagan dhammaystirka doorashooyinka waddanka iyo arrimaha amniga xilli ay Soomaaliya ku daahday xaaladda kala guurka ah ee doorashooyinka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed gudoomiyaha midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay safiirka dawladda Mareykanka xayiraadaha ay soo rogtay xukuumadda Washington ee la saaray qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo lagu eedeeyay in ay qayb ka yihiin caqabadaha hortaagan dhammaystirka doorashada wararka agdhow xubnaha mucaaridka oo ka soo baxay kulankaasi ayaa sheegaya in Sheikh Sharif uu si gaar ah ugala hadlay xayiraad dhaqaale oo dawladda Mareykanku ay saartay qaar ka mid ah xubnaha ku jira midowga murashaxiinta mucaaridka kuwaasi oo loo tuhmayo in ay qayb ka yihiin ragaadinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee waddanka waxaana la tilmaamay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed uu ka dalbaday in tallaabooyinkaasi ay ka laabato dawladda Mareykanka dawladda Mareykanka ayaa dhaqaale gaaraya malaayiin doolar oo ay doonayeen in ay ku galaan doorashooyinka dalka waxay ka xayirtay xubna ku jira midowga murashaxiinta mucaaridka kuwaasi oo u kala yaalay waddamada isku taga Imaaraadka Carabta iyo Kenya kadib markii xukuumadda Washington ay hirgelisay xayiraada ay ku goodinaysay muddo dheer kuwaasi oo ka dhana kuwa caqabada ku ah doorashooyinka Soomaaliya xubnaha ilaaya hadda lacagaha laga xanibay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre kaasi oo sidoo kalena loo diiday fiisaha dalku galka ee Mareykanka xilli cunaqabateynta iyo xayiraadda uu soo rogay Mareykanka ay qayb ka ahayd
in laga xayiro hoggaamiyashaasi la beegsaday socdaalada dhanka dibadda. Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo xubno kale oo miisaan ku leh midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa ay beegsanayso dowladda Mareykanka, loona aaneynayo inay qayb ka yihiin dib u dhaca iyo ragaadinta hannaanka dimuqraadiyadeed ee waddanka. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamay inuu u ballan qaaday Sheikh Shariif Sheikh Ahmed inuu fariintiisa u gudbin doono xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka si markaasi dib u eegis loogu sameeyo xayiraadaha uu Mareykanku ku soo rogay Soomaaliya iyadoo loo aaneynayo dib u dhaca doorashada. Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyay safiirka dowladda Mareykanka taageerada ay dowladda Mareykanku ku bixiso dhismaha nabadda iyo geeddi u socodka hannaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Kulanka ayaa imaanaya xilli dalka ay ka socoto doorashada golaha shacabka oo dhowaan muddo kordhin ay u sameeyeen golaha wadatashiga qaran ee xilliga lagu soo gabagabeynayo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn isha ugu haya doorashooyinka Soomaaliya, isagoo dhowr jeer ku goodiyay tallaabooyin ka dhana madaxda Soomaalida dhowaana qaaday go'aamo daba socday arrintaasi oo ka dhana hoggaamiyaasha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Dalal kale oo ka mid ah kuwa midowga Yurub ayaa iyaguna sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin caynkaasiya haddii ay sii socoto dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya ku imaanaya. Waa tahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Dane iyo agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa heshiis cusub ku gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo maalmihii aynu soo dhaafnay ay kulamo ku lahaayeen labada mas-uul. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Dane ayaana xil cusub u magacaabay taliyihii ciidanka BSF ta Puntland, General Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay khilaaf xooggan uu kala dhexeeyay maamulka Siciid Dane marna ay isku fara saareen magaalada Boosaaso. General Maxamuud Cismaan Diyaano oo markii hore diidma iyo dagaal kala hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Dane ayaa maalmahani wadahadal kula jiray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dane, waxaana wada hadalladaasi garwadeen ka ahaa ama taabagelinayay isimada dhaqanka ee gobolka Bari. Wadahadallada ayaa ujeedkoodu ahaa si loo soo afjaro xiisadda iyo kala qaybsanaanta ka jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi ay ku hardamayeen bilihii lasoo dhaafay maamulka madaxweyne Dane iyo hoggaanka ciidamada BSF ta. Bilowgii khilaafka labada dhinac, madaxweyne Dane ayaa soo saaray warqad uu xilka uga qaadayo Maxamuud Cismaan Diyaano, hoggaan cusubna ugu magacaabay hay-adda la dagaalanka argagixisada Puntland ee BSF ta. Laakiin Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa si adag uga hor yimid isagu ay la jirsadeen isimada dhaqanka ee gobolka Bari. Madaxweyne Dane ayaa maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Boosaaso, halkaasi oo wada xaajoodyo dheeraada ka waday, waxaana uu dhowr jeer la kulmay agaasimaha ciidanka BSF ta ee xilka qaadista diiday si loo soo afjaro xiisadda. Horaantiiba wadahadalku markii uu bilowday fashil ayaa ku yimid si degdega, iyadoo isimada dhaqanka ee Puntland ay ka shaqeeyeen sidii mar kale laysugu soo celin lahaa dhinacyada. Sida muuqata, xeerka madaxweyne ee lagu magacaabay General Maxamuud Cismaan Diyaano waxaa laba loo kala qaybiyey ciidanka BSF ta Puntland, waxaana loo magacaabay agaasimaha qaybta kumaandooska amniga Puntland ee Puntland Security Commando Forces, sidoo kale qaybta gaarka ah ee sirdoonka Puntland ee Puntland Intelligence Special Forces ayuu madaxweyne Dane u magacaabay sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Qayr, ninkaasi oo ahaa shaqsigii uu soo magacaabay madaxweyne Dane markii uu xilka ka qaadayay Maxamuud Cismaan Diyaano. Si waafaqsan xeerka iyo shuruucda dalka u degsan,
dib ayaa laga soo saarayaa xeer nidaamiye qeexaya kala xadaynta waajibaadka guud ahaan ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa lagu yiri dekreetada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Dini. Warqadda ayaa sidan ugu qornay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dini markii uu qiimeeyay xaaladda amni iyo dhaqan iyo dhaqaale ee magaalada Boosaaso kadib markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland markii uu la tashiyo la sameeyay guddoomiyaha golaha wakiilada ee simada madaxweyneyaashii hore waxgaradka iyo hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland kadib markii uu tixgeliyay dadaalladii kala duwanaa ee muddada ka socday magaalada Boosaaso ee ku wajahnaa xal u helista shaqaaqadii ka dhacday magaalada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR00904 bisha March 2022 wuxuuna xeeriyay waxaa sareeyay guuto Maxamed Amiin Cabdullaahi Xaaji Qeyr loo magacaabay agaasimaha ciidanka gaarka ah ee sardoonka Puntland waxaa sareeyay guuto Maxamuud Cismaan Cabdullaahi loo magacaabay agaasimaha ciidanka kumaandooska amniga Puntland si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan. Dib ayaa laga soo saarayaa xeer nidaamiye kala qeexaya awoodda labada mas-uul. Xeerkani waxa uu dhaqan galayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, sidaasi ayuuna ku saxiixay ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday Dini. Hase yeeshee sida markiiba dadka ka falceliyay warqadda madaxweyne Dini ay tilmaameen, waxaa weli muuqanaysa in Maxamuud Cismaan Diyaano uu hogaaminayo hay'adda PSF ta Puntland, iyadoo markii horeba hay'adda shaqada ee duu ay ahayd laanta iminka loo dhiibay Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana loo arkaa xilka cusub ee loo magacaabay ninkii horey loo soo diray ee loo diiday PSF ta, xilkaasi inuu yahay mid isaga lagu qancinayo madaxweynuhuna uga gelgelinayo ceebtii soo gaadhay. Isimada dhaqanka ee gobolka Bare ayaa si weyn u garabsiiyay Maxamuud Cismaan Diyaano, waxaana go'aamay soo saareen ay ku sheegeen in aan hoggaanka ciidamadaasi laga wareejinaynin. Maxamuud Cismaan Diyaano taasina ay ku jirto xal u helidda xiisadda gobolka Bare. Waa hagaag howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AMISOM ayaa shaaca laga qaaday inuu ku ogyahay 13-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maarso. Howlgalkani ayaa waxaa bedeli doona howlgalka loogu magacdaray ATMIS oo u taagan howlgalka xilliga kala guurka ee Soomaaliya, kaasi oo ka sii shaqayn doona gudaha Soomaaliya. Howlgalka cusub ee ATMIS ayaa la sheegay in ay si dhow ula shaqayn doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana amaradoodu ay hoos tagi doonaan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika ayaa dhawaan shaaciyay inay heshiis ka gaareen qaabka uu ekaanayo howlgalka cusub ee lagu magacaabo ATMIS ee bedeli doona howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AMISOM. Howlgalka AMISOM ayaa waxa uu soo shaqeynayay tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2007. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ahba doonaysay in howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid ka turjumaya baahida ciidamada Soomaaliya si ay ugu suurto gasho in mas-uuliyadaha amni ay kala wareegaan ciidamada AMISOM. Howlgalka la yiraahdo ATMIS ayaa waxaa dhawaan ansixiyay golaha guud ee qaramada midoobay. Howlgalkani waxaa ku sii jiraya ciidamada AMISOM ee haatan ka howlgala Soomaaliya, hase yeeshee waxa u furan in ay wadamo kalena ka soo qayb qaataan. Waxyaabo badan ayay ku kala duwan yihiin howlgalka cusub iyo kii horey Soomaaliya uga soo shaqeynayay 12 sano, iyadoo ciidamada AMISOM aysan markii hore ku tala ahayn mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana ay toos u hoos tagayeen madaxdooda. Hase yeeshee howlgalka cusub ee xilliga kale guurka ayaa maradiisa waxa wax ku yeelan kara hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer raadinaysay dariiqa ay ciidamada AMISOM uga bixi karaan waddanka
isla markaana loo taabagelin karo ciidamada qalabka sida SNS si ay ula wareegaan amniga goobaha ay hadda joogaan Amisom. Ciidamada Amisom ayaa dhaliilo xoogan ka wajahay dhinaca hawlgalladooda intii ay joogeen gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana lagu tilmaamay kuwa isku difaacaya gudaha waddanka laakiin si aan u joogin inay dalka carab ka difaacaan. Sababaha midaasi loo leeyahay waa in ciidamada Amisom aysan qaadin wax hawlgal ah. Way kaga hortagayaan kooxda Al-Shabaab ama ay kaga qabsanayaan deegaano cusub, iyadoo maalin kasta deegaan ay ka baxeen Amisom ay dib ula wareegaan Shabaabka. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in bilowgiiba markii ay soo galeen magaalada Muqdisho, ciidamada Amisom ay ku guuleysteen inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab oo hadda ka dagaalamaysa gobollada ku xeeran magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka Serbia uu ballan qaaday soo daad guraynta Soomaalida ka soo cararaysa culadda waddanka Ukraine. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddankeena Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse Cali, oo qadka telefoonka kula hadlay dhegeysa dalka Serbia Nikola Zaralakov, ayaa ka gudoomay ballanqaadkaasi, kaasi oo sidoo kalena ka qayb qaadanaya soo daad guraynta ardayda Soomaaliyeed ee ka soo cararaysa colaadda waddanka Ukraine. Ballanqaadka cusub ee Serbia ayaa suurtagelinaya in ardayda Soomaaliyeed ee ay saameysay colaadda Ukraine ay horay u sii wadan karaan waxbarashadooda gudaha dalka Serbia. Sidoo kale, labada wasiir ayaa ku heshiiyey inay horumariyaan xiriirka laba geesoodka ah ee soo jireenka ah iyo inay si dhow iskaga kaashadaan arrimaha quseeya xiriirka labada waddan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine waxay dadaal xooggan gelisay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ay u heli lahaayeen soo dhoweyn iyo qaabilaad. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa maalmihii dambe xiriirro joogto ah la sameynaysay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Bariga iyo Bartamaha Yurub ee ay saameysay colaadda waddanka Ukraine. Kowdii bishani Maars ayay ahayd markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya shaacisay in marinno nabadgelyo ah ay u aqoonsatay dalalka xadka la leh Ukraine ee kala ah Poland, Slovakia, Hungary, Moldova iyo Romania, kuwaasi oo ay mari karaan muwaadiniinteeda ka soo cararaya dalka Ukraine. Dadaalka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaana si weyn loo ammaanay, kaasi oo lagu tilmaamay in uu yahay taxaddar ay ka muujinayso badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Ukraine oo uu duulaan culus ku qaaday Ruushka. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Ukraine haddii aynu eegno madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi ku eedeeyay xukuumadda Moscow in ay u weecatay argagixisanimo dhanka nukliyeerka, ayna doonayso inay dib u samayso mid la mid ah musiibadii Chernobyl. Kadib markii ciidamada duulaanka ee Ruushku ay weerareen warshadda nukliyeerka, waxa uu ka baryay hogaamiyaasha caalamka inay hurdada ka toosaan, ayna ka hortagaan in Yurub ay ku geeriyooto musiiba nukliyeer kadib markii warshadda ugu weyn qaaradda uu dab ka kacay kadib markii la duqeeyay, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine. Dal aan ka ahayn Ruushka marna ma weerareen warshadda nukliyeera, ayuu yiri muuqaal fiidiyowa oo u baahiyay xafiiskiisa. Tani waa markii ugu horreysay taariikhdeena, taariikhda bini'aadamka, dalka argagixisada ah waxa uu hadda u weecday argagixisanimo dhanka nukliyeerka. Xarunta nukliyeerka oo ku taalla magaalada warshadaha dalka Ukraine ee Siporoshisha ee koonfurta bari ee Ukraine ayaa qaybisay 400% quwadda nukliyeerka ee dalkaasi, sida uu sheegay madaxweyne Zelensky, waxayna martigelisaa 6 ka mid ah 15 warshadood ee nukliyeerka dalkaasi.
sida ay sheegtay Kiev, dabka ayaa kacay kadib markii ciidamada Ruushku ay rasaas ku fureen goobta si duqeymana la eegteen. Kuwani waa taangiye leh qalabka laga dhex arko muuqaalka waxa gudaha ku jira. Sidaas darteed waxay ogaayeen halka ay weerarayaan, ayuu yiri madaxweyne Zelensky. Danka kalena dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa ku heshiiyey fududeynta howlaha gargaarka binaadanimo si loo caawiyo dadka rayidka ah ee ka baxsanaya duulaanka Moscow ee galay maalintii 8-daad, taasu oo ah horumarkii ugu horeeyay ee laga sameeyo wadahadalada Belarus uga socda awoodda ka kala socota labada waddan. Wadahadalada ayaa Ruushku waxa uu sheegay in ay natiijo muhiim ah kala kulmeen, halka Ukraine ay dhinaceeda sheegtay in fahankeeda wadahadaladani ay ahaayeen caawinta dadka caadiga ah ee reer Ukraine, laakiin aysan soo bixin natiijo markaasi la xidhiidha dagaalka. La taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in ay dhici karto in si ku meel gaar ah dagaalka looga hakiyo gooba cayiman inta lagu jiro dad guraynta iyo gaarsiinta gargaarka binaadanimo oo ay ugu horeeyaan raashinka iyo daawada. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga inta nabadgelyo.